بلشوي بلشوي هاولي وحقبت يهر مربا لو هيا ياهو إلي كيدي توصدا حدا حدا لغو دحيه هوي هوي بلشوي بلشوي هاولي وحقبت يهر مربا لو هيا ياهو إلي كيدي توصدا حدا حدا لغو دحيه nabaday dhageystayaal dhamaantiinba ku soo dhawaada barnaamijka maamul wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idiin ka soo baahino radio Hargeysa maamul wanaagu waa habka go'aan qaadashada iyo nidaamka sahla dabaqaada go'aanada aan weli la dhaqangelin dowladnimada waxaa loo adeegsan karaa dhowr arrimood sida maamulka shirkadaha maamulka caalamiga ah dowladnimada iyo maamulka maxalliga ah warbixin uu soo saaray baanka adduunku sannadkii 1992kii oo halkudhiggeedu ahaa dowladnimo iyo horumar xilligaas oo dunida uu ku cusbahanaanka dowlad wanaag wuxuu baanka adduunku ku qeexay dowlad wanaagu inuu yahay habka loo adeegsado awoodda maaraynta ilaha dhaqaale iyo bulsho ee waddan iyo marintiisa dowlad wanaagu waxa uu leeyahay 8 astaamood oo waaweyn kaas oo ah mid laga wada qayb qaato la isku raacsan yahay la isla xisaabtamo hufnaan ku dhisan laga jawaabo loo siman yahay loona dhan yahay isla markaana ay xuduntiisu tahay ilaalinta sharciga wuxuu hanaankani xaqiijinayaa in musuqmaasuqa la yareeyo aragtida dadka laga tirada badan yahay la tixgeliyo iyo in codadka dadka ugu nugul bulshada dhexdeeda laga dhagaysto markasta oo la gaadhayo go'aan masiiri ah sidoo kale waa mid ka jawaaba baahiyaha jira iyo kuwa mustaqbalka ee bulshada mabaadiida dowlad wanaagga waxaa aasaas u ah qodob badan ka qayb qaadashada dadku in ay awoodaan in ay ku hadlaan ra'yigooda iyagoo adeegsanaya ururada sharciga ah ama wakiilada ka qayb qaadashadu sidoo kale waxay muujinaysaa xorriyadda isu imaatinka iyo ra'yi dhiibashada sharciga qaab dhismeedka sharciga waa in lagu dhaqangeliyaa eex la'aan gaar ahaan sharciyada xuquuqda aadamaha sharciga la'aantiisu siyaasaddu waxa ay raaci doontaa halhayska yidhaahda waa in laga taxdiraa sharciga kalluunka uu macnihiisu yahay kan xoogga lihi wuu ka adkaan doonaa kan jilicsan abaabulka afkaarta in meel dhexe la isugu keeno afkaaraha kala duwan si loo helo wax heshiis lagu yahay oo ku saabsan danta guud ee bulshada sinaansho dowlad wanaagu waxa uu xaqiijinayaa bulsho loo siman yahay dadku waa inay helaan fursad ay ku hagaajiyaan ama ku ilaashadaan wanaaggooda wax ku oolnimada iyo banyaalnimada nidaamyada iyo hay-aduhu waa inay awoodaan inay soo saaraan warbixinno ka garnaqaya tabashooyinka baahiyaha bulshada khayraadka dalleeyahay waa in ummaddiisu si isu dheeli tiran uga faa'iidaystaan iyadoo laga dheeraanayo in cid gaar ah loo arko marti ama si qaar ay sadbursiimo ka badan intii loo ogolaa helaan isla markaana xubnaha bulshada oo dhammi ay ka wada qayb qaataan socodsiinta howlaha dowladda isla xisaabtanku waa tiirarka ugu mudan ee hannaanka dowlad wanaagu u dalbanayo dowlad wanaagga waxaa looga dan leeyahay horumarinta dadka tanina ma dhici karto haddii aanay shacbigu dowladdooda la xisaabtamin isla xisaabtanku kuma koobna dowladda oo qura waxaa kaloo hannaanka maamul wanaagu uu soo jeedinayaa in dadweynuhu ay la xisaabtamaan ururada aan dowliga ahayn daahfurnaan macluumaad ku dhisan daahfurnaan waa inay noqdaan qaar cad oo la fahmi karo sidoo kale waa in warbaahintu noqotaa mid si fudud ula xidhiidhi karta madaxda sare iyadoo laga taxadirayo in warbaahinta la gaadhsiiyo natiijooyin qura laakiinse ay habboon tahay inay la socdaan doodaha go'aan qaadashada iyo qaababka howlaha fulinta ka jawaabidda baahiyaha bulshada hay-adaha kala duwani waa inay shacabkooda marka ay tabasho qabaan ay si deg deg ah uga jawaabaan isla markaana ay wakhti macquul ah siiyaan
haddaba dhageystayaal halkii aynu joogtay ayaynu ka sii anbaqaadi doonaa xog waran aanu la yeelanay agaasimaha waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa ee komishinka maamul wanaagga somalilan nafiise aadan cali waana tan iyada uu ka jawaabaysa qaabka ugu habboon ee musuqmaasuqa loo yarayn karo isla markaana loola dagaalami karo waxayna tidhi waa su-aal fiican kulley qaabka lagu yaraynaya ee waxay u baahan tahay in qorsho guud oo qaran waxaan horta laga yeesho ummadii bal horta in lagu wacyigeliyo oo bulshadii la baro wadaniyadii waxaan uu qaadayaa qofkani inuu dee horumarkii dhammaa qarankiisa iyo mujtamaciisii uu ka qayb qaadanayo la fahansiiyo in la sameeya nidaam adag oo meel looga gudba aanay jirin oy adag tahay in wax lunsi la sameeya oo halkaa qudhadeeda la adkeeyo la xoojiyo nidaamkii la saxo reform badan baynu u baahannahay sidoo kale in manhajadii dowladda lagu daro oo la baro bal ummadan bal saameynta uu waxaan leeyahay mid diini iyo mid muxuuahaa in la baro ummadiyo maxay tahay bulshadii marka teenagerka markay yaryar yihiin dhallinyarto in lagu soo barbaariyo saameynta uu leeyahay sidoo kale waxa culimmadii door weyn bay ka qaadanaysaa oo iyada qudhadeedu mar walba waxyaamahani saameynta ay ta aakhriya ta adduunba ay leedahay in iyagu qudhadoodu ay soo bandhigaan oo maxay haytooyeen ay ka wacyigeliyaan ummadda iyo bulshada kuna baraarujiyaan waana weliba doorka ugu muhiimsan oo qofka taqwadiisoo la dhiso ayaa ka muhiimsan waxyaabahan kale ee la barayo ta iimaanka uga saameyn badan qofka leanna wixii markaa cabsi alla ayaa imanaysa wuu ka baqayaayo iimaan ka xajiya ayuu helaya markaa taa culummado mar walba masaajidada xaflado loo qabto ururada oo dadka ay ku wacyigeliyaan korabshankaasi iyo saameynta uu leeyahay mid adduunyo mid akhraba in iyaga qudhadoodu ay dee kalana shaqeeyaan komishanka sidoo kalena si joogta aba iyaga qudhadoodu laga baraarujigo bal doorkan inay ka qaataan sidoo kale in la helo rabitaan siyaasadeed xagga ugu sareysa ay ka go-an tahay ay ku dhiiradaan inay waxaan ay tirtiraan oo nidaamka iminka doorashada qabiilka ku imanayo qurata ay la dagaalamaan ay ka go-an tahay waxaan waxyaabaha halka ugu daran ay tahay waa taas haddii madaxdu rabitaan dhaba ayba halkaa ka yeeshaan waa la tirtiri karaabaan qabaa wadankuna wuxuu noqon karaa singabuur oo kale sidoo kale in la xoojiyo kormeeradii waxaan ku tacaluqaa si ummadan in lala xisaabtamay ay u dareemaan qudhadooda kormeeradii waxaana dee la badiyo sidoo kale hay-adihii ka wada shaqeynaya wada shaqeynta lahaa ay dee doorkoogii ay ka wada qaataan oo maxay ahayto iska kaashadaan oo aanay iskuqaqabsigii kan anaaliyo kan anaaliyo deshaarisleekeysiintan intay ka baxaan ay iyagu intay meel isugu yimaadaan war wadankeenan jahaynu wada jeednaayey dhankaynu uga wada jeedsanaa waxaan ula dagaalanaa sidee doorkeed idinku kasoo gelaysaan sharcigu idin siiyey idinka doorkeed kasoo gelaysaa sidaynu iskaga kaashanaa waxaan sidaynu markaa maxay ahaytay uga gaadhna si ilan waxaynu soo saaraynaa oo reeri meel unbaynu wada soconaa waxaynu meel fog ay ka fikiraan oonay kusoo noqonin waxyaabaha yaraa meeniska oo kala gaarka ah sidoo kale dee shuruuc baa loo dejiyay shuruucdii qudhadeedii oo la fuliyo oo la tixgeliyo oon shuruucdii lagu tumanin waa iyada qudhadeedu waa waxaweyaan in waxaweya haddii sharciga lagu tunto kulli waa corrupted marka haddii sharciga sidii loo soo ansixiyey lagu baqayo oo la raacayo qudhadeedu waa yaryntii iyo la dagaalankiibuu imanayaa controlinka oo aduu la badiyo inahaasan kusoo koobaya kulle waa meelaha ugu badan ee maxay haytay lagu yarayn karo ama lagu takoori karo waa tahay anise aadan marka la eego iminka shuruucda iyo dastuurka dalka uu degsan ma ku filan tahay ayaad u malayn kartaa sharciga dalka u yaala in lagula dagaalami karo musuqmaasuqa kolley annaga qeyb baa horta qeybta corruptedka qeybtayadan marka la eego qeybta waxwaa nagaga jiraan qeybo badan oo qaabkii sidii loola dagaalamaya musuqa nagu jiraa sidaan ka warqabana maxay haytay waxaa jira xeer kaloon annaga qudhadayadu oo td aid la yidhaayo oo qolada baaka ku shaqeyso ee baarlamaanku kaasina corruptedka laakiin kaasi wax badan usii ifinaya 21 qodob buu ka koobnaa dhowaan buu amitment ku socday isma odhan karno kaa qudhadiisu wax badan buu la dagaalami karaa meelo badan gaab badan baa ku jiray waxyaabo badanoo wax aan hadda wax lagu qaban kara aan ahayn ayaa ku jiray kaa hanti dhowrku kulley isaga qudhadiisa waxbaa la bedelayay oo maxay haytooyeen dee maaliyad buu isagu sii tacaluqaa iyagoo maaliyad buu maxay haytooyeen oo isaga qudhadiisa amitment baa ku socday laakiin haddii la xoojiyo
oo shuruucda wax laga wada bedelo haday tahay kan anaga la dagaalanka musuq qaybta noogu jirta ka hanti dhowrka ka baake qudadiisa aan kala shaqeyno la xoojiyo waxan qabaa oo maxay tahay qoloyinkan cusub ee hadda imanaya inay maxay tahay wax weyn ka bedeli doonaan oo ay jirto talaabooyin cadcad oo la raacayo lagu xakamayn karo lagu xiri karo qofkii maxay tahay ee xad gudub faldambiyadeed geysta korruptida iyo siyaabihii la raacayo qudadoodan oo la kala xadeeyo meelaha iska soo galayaan oo toos loo eego waa meelaha u baahan in xoog loo sii xoojiyo baan qabaa way waxaad ii sheegtay in commission ahaan iyo wax ahaanba ay cabashooyin idinka soo gaadhaan cidaha aad la shaqeysaan maxay yihiin cabashooyinkaasi amase halkee idinka soo gaadha kulli cabashadu waxaa cabashada ugu badan ee xafiiskayga soo gaadha dowladda hoose kulli ugu badan dad mushahar iyo waxa ka cabanaya ba jira dowladda hoose waa dowladii roos ka madax bannaan badiya dhawaan hadda process ba socda in hay'adii shaqaaluhu ay shaqaalihii dowladdana ay la diwaan geliso la wareegto markaan systemkaas waxbu sixi karaabaan aan u qabaa oo imika meelihii ay u madax bannaanayeen ama qaar keensanayeen ama qaar eryayeen ama qaar mushahar kaga tacadiyayeen sida shaqaalahan kale dowladdu kalun bay noqon doonaan halkaasi qayb way ka yimaadaan sidoo kale dowladdu hoose qudhadeeda waxyaabaha cabashada kale ee naga soo gaadha waxyaabaha ka midka ah waxaa jira shaqaalo serviski oo de process qaadanayo oo ku raagayo oo qaarkood laga tacdiyo qaarkood laaluush lagu doonayo waxyaabahaas naga soo gaadha sida kalena dadweynaha ta baraifadkao kale qudhadeeda wayna soo gaadhaayo iminka wixii baraifadka wasaaradda arrimaha bulshada u qaabilsan marka wax la talina wixii iyaga ay dib uga sii cawdaan mooye la talin baanu siinaa waxaanu dhaa halkaa mar cabashada waxyaabaha qaar aanan onagu shaqo kulahayn baa jira waxyaabihii dhulkii iyo dee ama muxuu ahaa guddida khilaafaadka ee dowladaha hoose iyo maxkamadihii baa ka shaqeeya laakiin haddii tacadi laga sii tirsanayo mas-uulkii qudhadiisii annaga qodob baa jira kutagrifalka awoodda mas-uuliyiinta dowladda maxay haytoy lagu ilaaliyo marka kaa qudhadiisa waa la eegaayo maxay haytoy haddii aan mas-uulkii iyo hawshii laakiin proceska idii socday dee wixii maxkamadaha ka socday maxkamada ugaga socdaan anagu maxkamad ma nihin laakiin wixii ama mas-uul kutagrifal oo dee sharci dhan wixii sharcigiisii intuu jabiyey wada qaldan qaadaya dee kolley wayna soo gaadhaa way noo timaadaa inaasan kusoo anisa aadan nidaamka maamul oo liitaa ma keeni karaa musuqmaasuq ha waa su-aal fiican runtii nidaamku hadduu na adkayn waxyaabo badan oo qalada ayaa dhaca kala sarayntii baa la waayaa kontroolkii meesha ayaa hadiyo jeer luma check balancekiiba meesha ka baxaya markaa qofkan waxaa u sahlanaanaya inuu si dhib yar keligii wax lunsan karo eexdiibu ku kici karaa markaa had iyo jeer nidaamku marka uu adag yahay waxaa maxay haytoy isku xidhkii shaqadii baa fiicnaata wada shaqayntii baa fiicnaata proceskii iyo nidaamkii qofkan loo dejiyo raacaya ayaa saxnaata waxaana dhib yaraata in dee degdeg loo arki karo wixii qalada eerare markaaba dhaca laakiin hadduu nidaamku markaa uu dee uu jilicsan yahay oreedi waa waxa weeyaan waxyaaba badan oo qalada ayaa ka dhex dhici kara xafiiska waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa maxaa u qabsoomay kolley weynaha hore een ku bilaaway ayaanu anagu noogu badnayd maxay tahay waxyaabaha iyagaanu qabano had iyo jeer kormeeraanu ka sameynaa kormeeraha riboodaa nooga soo baxa imika berdweyd annaga waxaa la kala saaray maamul wanaagii magaca ayagii maamul wanaagii la dagaalanka musuqa ayaa wax iska bedeleen ameetin waxaa nagu socday dhexdayada in dib u habeyn qeybtii baaritaanada dib loo saxo maxay tahay la dagaalanka musuqa walow sharciga anaga noogu jiro laakiin waa magacii guudun baa isbedelay marka kaa qudhadiisu saameyn yarba ku yeeshay laakiin oreedi shaqadayadii kale haday tahay cabashada wixii ka yimadaa kormeeradeedii lagu soo sameynayay baaritaankayagii shaqadayadii kale dheeligi sidayadii caadigiiba u socotaa su-aasha u dambeysan ku weydiinaya waxay tahay muxuu yahay qorshaha wax ahaan idiin degsan qorshaha sanadkan annaga noo dejisanaa kulley waa labada su-aalood waa su-aasha unbay kusoo noqonaysaa waxa weeye waa quaterly kormeer inaanu sameyno inaanu kusoo sameyno maxay haytoy baaritaanaanu sameynaa sida imika sanadii horeo kale goobihii waxaanu ka sameyneynay muxuu ahaa hay-adaha qaada lacagta sharciga darada oo kale
kormeeran ku sameeyna saacadaha shaqada oo kale kormeeran ku sameeyna sidoo kale xilwareejinnada oo kale masuuliyadeeda weeyaan waan ku soo sameeyna had iyo jeer shaqaduna waa beeska ugu horeeya marka u horeysa aanu dejisano kaasoo manu raana marka anaga sanadan taa reformka amiit aanu sameeyna aanu socotay iyo maxay tahay cabashadu sideedii u socota iyo maxay tahay qorshayaasha ku atarligaayaan noo socda barnaamijkan waxa si wada jiray isaga kaashaday Radio Hargeysa iyo Komishanka Maamul Wanaagga Soomaaliland dibintayna hawada ugu kulmi doona waa Yuusuf Maxamed oo idin leh amaana Allah iyo ismaqal dambo xisaale hoy hoy bulsho hoy bulsho hawliyo wax qabad iyo horumar ba lo hayaa ilinkeedii toosda hadda lagu dhaxyee Hoy bulshoy hawliyo wax qabad iyo horumar ba lo hayaa yaho ilinkeedii toosda hadda lagu dhaxyee